kulan wacan oo wanaagsan elahaantiinbaa khayaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal holle qodobada muuqaalka aada ku daawan doontaanna waxaa kamid aha ta ay bilaabaneyso maxkamadeynta donald trump oo la shaaciyey somalilan oo iska fogeysay arrin ay ku dhawaaqday dowladda federaalk khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay deni iyo juxa iyo weliba sidoo kale dagaaladii oo ku dambeeyay ee ka dhaha markaasi

oo la siiyey gabar samaysta aflaamta goldafka ayaa dhici doontay xilli loo guda jiro doorashooyinka srebreebka ah ee xisbiga jamhuuriga oo trump uu doonayo inuu noqdo musharaxa kusoo baxo si uu doorashada guud u wajaho madaxweyne biden goorsoore juan machan ayaa sheegay in marka laisku raaco taarikhda in dhammaan dhinacyada oo uu ku jiro trump aysan waqhtiyeyn karin munaasabado kale ma ogolaan karo dhacdooyin kale oo hadal laga jeedinayo ama laga soo muuqanayo inta maxkamadda ay socoto ayuu mercin ka yihi maxkamadda manataan halkaas isagoo trump uusan xaadirin hadaladiisa ayaa yimid inta uu socday dhegeysigii koowaad ee tan iyo markii trump la horgeeyey maxkamadda bishii tagtay isaga oo wajahay soddon iyo afar xisbi dacwadeed oo ku saabsan inuu ka beensheegay diiwaan ganacsi merchin ayaa dhegeystay dooda ku saabsan codsi ay soo jeediyeen dacwad ogayaasha uu ahaa in trump laga mamnuuco inuu dacaayad ka dhigto qeybo kamid ah kiiska maxkamadeynta rasuuraha ayaa sheegay in markuuu go-aan gaaro trump looga baahan doono inuu maxkamada uga soo hor muuqdo xabfogaan araga si loogu wargeliyo trump ayaa beeniyey dacwadaha ku saabsan inuu qarankiisii hore michael cohen uu celiyey lacaghan boqol iyo soddon kun oo dollar oo la siiyey gabadha jisha filmada gouldhaafka stomi daniels dacwad oogayaasha ayaa sheegay in lacagtan uu la bixiyey labadii kun iyo lix iyo tobankii looga dalanahaa in lagu aamusiiyo daniels si aysan u sheegin gooldaaf ee sheegtay in sanad ka hor xilligaasi la sameysay trump trump waa madaxweyne hore ama mid xil haya kii ugu horreeyey ee dacwod dambi lagu soo ogo giiskana waa mid ka mid a dhowr caqabado sharci ah oo wajahaya trump oo ah toddobaatan ilix jir doonaya inuu mar kale kusoo laabto aqalka cad sanadka dambe kale xukuumadda soomalilan ayaa markii u horreysay ka adashay tirakoob dadweyne oo ay ku dhawaaqday dowlada federaalk soomaaliya inay ka sameynayso dalka somalilan ayaa sheegtay inay tahay dal gaar u taagan oo ka madax bannaan jamhuuriyadda federaalk soomaaliya sidaas darteed aysan khuseyn tirakoobka ee dowladda federaalk sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay shirka golaha wasiirada soomalilan naanay qaranka soomalilan khuseyniin tirakoobka ee soomaaliya ee ku dhawaaqday inay wado maxaa yeelay jamhuuriyadda somalilan waa dal gaar u taagan jiritaan ahaana ka horeeyay soomaaliya ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay shirka golaha wasiirada soomalilan somalilan xuduudaheeda afarta jaxaba waa cadyihiin waana xuduudo caalami ah sidaas darteed jamhuuriyadda somalilan iyo xuduudahooda waxay u jiraan si sharci ah bayaanka golaha ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xuska sideed iyo tobanka may ayadoo uu baaqayn shacabka iyo ciidanka qaabilsan amniga somalilan inay iska kaashadaan ilaalinta nabadgelyada islamarkaana ciidanku ay si gaara xil weyn isku saaraan xoojinta amniga hoskaa siddeed iyi tobanka mey ee sanad guurada soddon iyi labaad ee kasoo wareegtay soo noqoshadii madax banaanida jamhuuriyadda soomalilan owgeed waxay ciidamadu ka howlan difaaca guud ee qarankuna ku sugnaan doonaan xarumahoodii ayaa sidoo kale lagu yihi bayaanka somalilan si kastaba barnaamijka ee ka hortimid somalilan oo sida qorshou yahay laga fulin doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa u door muhiima ka ciyaari doonaa amniga iyo dhaqalaha sidaaysheegtaydolaakale kilaaf xoogan ayaa ka dhex qaraxay madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi deni iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi cabdi faarax juxa sidai ay waatay warbaahinta xoogta aan ka helayno khilaafkan cusub ee kadhexalowsan labadan mas-uul ayaa waxay sheegaysaa inuu yimid kadib markii wasiir juxa uu si adag uga horyimid qorsho madaxweynaha puntland uu ka rabo inuu wax ku bedel ugu sameeyo dastuurka saciid deni ayaa raba inuu wax ka bedel ku sameeyo qodobo ku jira dastuurka gaar ahaan kurdhinta tilada xisbiyada rasmiga ee kasoo baxaya barnaamijka qof iyo cod sidee uwaatay warbaahinta xogaha aan hilayno ayaa intaasi kusii darayay in khilaafka deni iyo juxa uu gaaray heer uu madaxweyne siciid deni u qaato go-aana in uu xilka kaadis ku sameeya wasiir juxa taasi oo u jawaabayo diidmadiisa ku aadan qorshaha uu raba inuu waxkabeddel ugu sameeyo dastuurka maamulkaasi madaxweyne saciid deni ayaa la sheegay in maalmaha soo socda xilka kaadis uu kusameyn doono wasiir juxa ayadoo loo badinayo in booskiisa sa sa u magacaabo cabdi xirsi cali qarjab arintan ayaa imaaneysa xilli uu sii xoogeysanayo damaca madaxweyne siciid deni ee ah in la furo dastuurka puntland kadib markii uu kulan xasaasi a la yeeshey ururada siyaasada siciid deni ayaa dhowaan waxauu isugu yeeray ururada siyaasada isagoo kala hadlay selawo... furitaanka dastuurka maamulka puntland si ururada kusoo baxay doorashooyinka dawladaha hoose looga dhigo shan halka dastuurka uu qorayo saddex urur siyaasadeed si sa kastaba madaxweynaha puntland ayaa la sheegay in qorshahan uu ka damacsan yahay muddo kororsi oo kasoo shaqeynaya muddo arintaasi oo xitaa siyaasiyiinta mucaaradkaasi si weyn uga soo horjeedaan cinka kale waxaa magaalada laasacanood ee xarunta gobolka soole ka socda dagaal xoogan oo u dhaxeeya maamulka somalilan iyo ciidamada c a c dagaalka ayaa waxaaba lagu soo warinayaa baryahan inuu aaagaasi aada ugu socday sidoo kalena rasaasta noocyaheeda kala duwan la isdhaafsanayey halka magaalada lasaanood ee xarunta gobolka solna lagu garaacay madaafiicul culus dhanka c a c ayaa iyaduo go-aano iyo bayaano ay soo saartay ku sheegtay in c c ay leedahay iyagu aysan maamuli karin maamulka soomalilan sidoo kalena ay rabaan inay ka baxdo dhammaan gobollada c a c ciidamadeedana kala baxdo maamulkeedana kala baxdo sida ay ku shaaciyeen bayaanka bayaanka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in reer s a c khaatumo ay ka shaqeynayaan nabadda xalna l rabaan iny laga gaaro dagaalka laascaanood ee soo jiitamayay saddexda bilood balse xalka uu ku imaan karo in ciidamada somalilan laga saaro guud ahaan gobollada c a c khaatumo halka ay somalilanna ku eedeysay markaasi inay tahay waxaas waxaama ka jirin aynu iyadu tahay markaasi midda maamuleyso c a c ayna ka tirsan yihiin somalilan waa sidii hadalka u dhigtay hadaba go-aamadaasi iska soo horjeeda ayay soo saareen labada dhinac waxaana weli siiso a markaasi dagaalka u dhexeeya labada dhinac ma jiro markaasi wax rasmi ah oo kasoo baxay ama guulo waaweyn oo laga sheegtay dagaaladii maanta dib oo qaxa xalkaasi balse ciidamada a c c ayaa iyagu waxay ku dhiiranyihiin inay iska difaacaan somalilan <muchan> si ay dhammaan u xorayaan dhulkooda ayna u maamushaan una hoostagaan dowladda federaalk soomaaliya adaba saraha dagaalka maanta ka dhashay waxaa isugu <laughs> jiraa dhimasho iyo dhaawa dhaawa ayaa aada u badan halka dhimashada laguu soo wariyay toban qof dawyaal muuqaalkiini intaasiuu ku eegya dwadyaal wixii hor ay kasoo kordho dagaalka laasaanood halkayn ayaa kuusoo gudbin doonaa muuqaalkan muuqaal xigeintayn kulmi doona sidaasi nabadgelya wasalaamu caleykum araxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu